tiradii ugu badnayd ee musharaxiinta u tartamaysa kamid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintan waxa Baladweyne ka soo diray wariyaha Cismaan Aadan Arays. iyadoo maalmihii dambe magaalada Baladweyne ay soo gaareen siyaasiyiin doonaya xubnaha baarlamaanka cusub ee dawladda soo socota ayaa maanta waxa magaalada Baladweyne soo gaaray siyaasiyiin ay ka mid ahayd Maruuf Faadumo Khaliif Guuleed oo si weyn looga yaqaan gobolka Hiiraan. Maruuf Faadumo Khaliif ayaa si heer sare ah lagu soo dhaweeyay gudaha magaalada Baladweyne iyadoo dadweynaha u fara badan caleemo qoyan ruucaya ay areeraha wadada laamiga ay isugu soo baxeen ayna ka qayb qaateen odayaal u garad haween iyo ardayda wax ka barata iskuulada ku yaala magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale lagu soo dhaweeyay Maruuf Faadumo Khaliif Guuleed faraska ay dhaqan u leeyihiin dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka waxayna sheegeen Faadumo Khaliif Guuleed riiro in ay mudan tahay in markaasi xubintani ay ku matasho baarlamaanka soo socda. Una shaqaynayay waxaan ka tilmaami karaa maanta gabadha garabka ay ka taagan riiro waa wadaniyad, waa reer Hiiraan, qiilayga ka dib intaan dhihi lahaa odayaasha iga horreeya yiri gabadhaan riir waa walaasheen ilaahay maadis waxa qofku inuu damaaciyo waxaba waa shardi hadda kale buhru waa nana wax wax raadinay baadama ay noo timi walaasheen si loogu timi ayaa nagu soo dhaweynayna waana ku mahadinaynaa guulaysaan waa badan yihiin dadku haadsa hata qof walba calafkiisa iyo qiimeyntiisa buu qaadan doona qiimeynta mujtamaca uu ku dhex leeyahay uu ku dhex lahaa dhowrii labaatankii sano oo jaawareerka burburka iyo dhibka iyo colaadaha la soo maray qof waliba wuxuu bulshada ku dhex lahay baa farmageen salaantaas iyo mahadcelintaasna ragga horaan la qabaa oo soolweyntaas waxaan leenahay ku soo dhawaaw magaaladaadii dadkaadii magaalada Hiiraan nasiibkaa ka qaar anugu waa ku soo dhaweynay gacmo furaan kugu soo dhaweynay gabadhayna yaab tahay. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadashay Faadumo Khaliif Guuleed oo aada ugu mahadcelisay soo dhaweyntii diirnad ee loo sameeyey waxayna sheegtay in haddii ay loo doorto xilkani ay wax badan u qaban doonto shacabka ay matalayso reer Hiiraan. Aadan ugu mahadsan tihiin, waxaan ku faraxsanahay inuu Ilaahay nabad nagu keenay kana soo tagnay Koronk International Airport Gas Khaliif. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah maadaama aan kasoo jeedo gobolka Hiiraan anoo ah musharaxad ah inaan la qaybsado dhammaan haweenta reer Hiiraan ee gobolkan kasoo jeedo inaan isku sharaxo xildhibaanimada. Waxaan leeyahay gobolkan waa gobol taariikhiya, waa gobol la yaqaan, wuxuu caan ku yahay nabadgelyo, wuxuu caan ku yahay isjecel, wuxuu caan ku yahay wax qabsi, wuxuu caan ku yahay wax soo saar. Gobolkan Hiiraan ilaa lixdankii waa la yaqaanaa xaaladdu maray dadka degan iyo deegaankuba dad la jecel yahayen. Waxaan leeyahay waxaa kasoo bixi jiray dad qiimo leh ugu horreeya madaxweyne ugu horreysa Aadan Cismaan Aadan Cadde. Soo dhaweyntan maanta loo sameeyey Faadumo Khaliif Guuleed riiro ayaa waxay ahayd tii ugu ballaarnayd ee abid ka dhacda magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo soo dhaweynta maanta loo sameeyey Faadumo riiro ay ahayd tii ugu ballaarnayd. Cismaan Aadan Arays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC Baladweyne.